محمد يا رسول الله. مساجد كي الله برعو كي اوغو هري برعو لغا دسايا ايانو مديمكا ودنيو انو دونين ان انانو دوبلو دسي مركا ereyo arabiya waa lagu yeeyay oo quraanka ku badan oo imta badan TV-yada ka aragtaan oo wadaadad waa in badan ka sheegaan ayaan isleeyahay anuguna Soomaali hadii Soomaali in lagu sheegi karayo oo muhaadarada Soomaali lagu oran bakarayo ka arabida inta badan lagu yeebo hiyo baan masaajidkan in yar in yar igu raadin antoon yaa inaan gashado waxa gabad ka soo TV-gan marka gabaygan wax leedahay waa muhaadaro dadka reer burco deegaanka anigu waan ku garaacsaday waqtigeygii noola iyo dadkii hooyooyinka iyo aabayaasha ayaan ka soo gaarnay wanaagoodii iyo dadkii marka intii aragtideedu waqtiga anigu waan garaacsaday eeradeedii ku noolaa baa laga yaabaa inay in qayb ka soo galaan oo ku magacaabo oo dad badan ah marka waa inta horum baan imika idin soo qabanayaan doonayaa inta ka faa'iideysto si masaajidka ummada aan ugu baraarujiyo in la dhiso oo nagala qayb qaadataan TV ahaan gabay waxa ay muhaadaro maansadu dunbay leedahay iyo man iyo raad raaceen inba maadadu jecel yahay buu kaga muraataayee taydu waa masalo diiniya iyo mooshe khayr badan ee ogeysiis muhiimaan sidaa muumin soo diray muxaadaradan aan qabanayaa waa mashruuc dhabehe murtideedu waxay daaran tahay maalin aakhiro ee maqlay dhammaan reer burciyakii muslima howba afartaa macneeyey haddaan mariyo doodayda warkan ay mareeguhu qoreen meel kastaba gaadhi mustafa wuxuu noogu yimi 10,000 oo mayle musannowga ay sheegayaan waa masjid dumeeyey maaraynta howlaha markaan maab kastaba saaray bal madaar ha joogtiyo wadiyo meelaha kale masjid baa qabiyaa ina cabdow miimku qaban waa dirgad bay meelaha moodayaan aan macno lahayn waa miidaanka lagu caabudaa mawla keligii waa taliskii nebi maxamed iyo murashidiinteeye waa maqaam quraanka iyo cilmiga lagu macneeyaayo waa madrasaday kaaf laxaan mudanka noolu iyo waa maqalka lagu kaydiyaa maalu dawlaha ee waa xarun miskiinka iyo rajada laga masruufaayo waa gole muraad ruuxa lihi midigta taagtaayabaan waa goob miftaaxyada jannada laga macaashaay waa goob miftaaxyada jannada laga macaashaay miisaanka gini aad hurtaa moodan kuu jariye hamoogaan ninkii dhiganayo madax gal weeyaanabaan afartaa macneeyey waxaan hadal ku soo meershay tog dheer baa mililacay markay midhamidhaysteen sidii sheekh bashiir loo makalay daaqad baa marhanay xaaji xaasan geelaan marmarin muuska reeraha mudiirkii tacliinta hore iyo maayarkii dhimay macalin qaasin iyo cali shuruumaan ku tabayaa bucjisooyinkii aabahay wayga maqan yihiin malyuun buu ku soo ururin laa maalin gelinkeed shariifkii maxamed iyo lawaa muwaadinkeenni mashaariicdii sheekeeye waaka mashaariicdii sheekeeye iyo khaawigii malehe caqil maxamed iyo baan fadhiin madasha xiinwaal sujuweeye ma joogaan dhammaan maamulkii sare shabac iyo ninkii maxamed baan magane noolayn muraadkii muriidkiisa weynaa ka maqan mawlici bari maalqabeenadii way socdeen magaca weynaa mudane in xarbay maya ku xiiqeen dhaga qoolba maashe la hooyay midig furnaantii mudday qulumbe iyo qaasin qodax mootan yihiin badane timirkii macdaarada lahaa waa marxuum kale ee bisadkay magaaladu jeclayd meesha laga waayay mid jirqaadi iyo carab saqiir mooge iyo suusle maxamuud fadul iyo burjabay muuse iyo xiixle raggii maxamed siikhiya lahaa maahirkii guray raggii maxamed siikhiya lahaa maahirkii guray iyo weliba maaxiye cismaan mawdkii baa helay cabdillaahi muuse la tegay midho wanaagii mirfishkii xublana kaba cadii kuma murqaamaan maweeladii dhuulay iyo kamankii waa maaf master aalamsey iyo waa u darsaday mikrofoonkii wixii aad makhaayada ogeyd meel dhan baa xidhan barebare malaas kama daraan meheeradiisii maraqii cawaaliya afdeel maafish baa xigay macmacaanlihii reer xabuush meeshii kuma yaal
مسجد دالو يا علي عبدو دوح كلام مرة مستشام عيو قرة مستشام عيو قرة أياد مردي كرن مقالة ذي أتقين ومجال كله ومذهن مجال كي عميري مويباني لي أنت أسوأ مرحون أنت سيء مغنيال دوفي إلى هاي مسير وعن شنا ذا هوجا ميلدقو إلى هاي مسير وعن شنا ذا هوجا ميلدقو حتى ما تيجوا ذلين مولهان ورانة بس تكني قبيه مو نقدن لقى مقرطانة بدني ماذا إسكا وحق بسم يمال كهورستيسة ملكه تقدر لقوي غير ماركو كيسوي مجنوري تونا يجمع درين ثاني يمارشالة إذن مي طلع رهير برعو يجمع قنتيني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاك الله خير قاضي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق